sida ina mooge iyo 99 qodob oo kala ka sareeya waa in dalkan lagu hayo marka aan naqawinina anigana caaqil ahaan ceeb bay igu tahay niman 12 sano wadaayo xukuumadiisi wax la booday walaahi inaan ilaahayna aqbalayn caaqil ku aqbalayn bob marka diyaar ma nihin qodobkaasi waa cad iyo caaqil kaaba taan diidan ba halkaas ninka koobaad ee bob ku qayliya noqonaya mikrofoon ka hor qaata waa fantaan bal balaynaya marka jaalaya lamaantina diyaad baan diwa salaam iyo meel kasto dalka iyo dibadda baa iga dhageysanaysan waa detective sayid liiban sabatan isku soo dhawaadeeyay cadeena radio al cadaala su'aashan hadda bay dadweynu weydiinaya fa follow baa aragtidaada iyo biininka ka dhigo waa fantaan soomaa su'aasha aan rabo inaan idin weydiiyo waxa weeye 13 November doorashada dalkeena ka dhacaysa doorashada waxa lagu dhawaaqaya 22 November ayay iska dhamaanaysaa aakhirkeeda boqolkiiba imisa ayaad rajaynaysaa in dadweynuhu ku badiyo dadka ugu hooseeyaan maqla waxay dhahdaan 77 laakiin 8 iyo dheeraad bay dad marinayaan gobol waliyo deegaan walow tayba maalinta 13 November ay dadweynuhu ay dareeraan ay u dareeraan doorashada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya su'aasha meesha taalla waxa weeye boqolkiiba imisa aad rajaynaysaa in lagu kala badanayo taasaan khadka telefoonka idinku furayaa two chinas oo ka soo qayb galay idaacadda radio Al-Cadaala waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa xidigaha geeska oo haysta qiimaha leh iyagu soo jeediyay waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa buwan gaarowdi oo amaan iyo gabayaanan runtii u qalmin isaguna soo tiriyey waxaan jeclahay inaan la xidhiidho oo nahda thank you very much si shakhsiyana iyo private iyo public ba aad iyo aad baad u mahadsantay dhiirigelin u baan u qaadanaynaa laakiin uma aanan qalmin buwan gaarowdi iyo fanaaniinta xidigaha geeskana waxaan leeyahay heestani hees ma ahayna waxay ahayd xaqiiq xasuuq siyaasadeed xumaantii dalka ka dhacday waxay ahayd record breaking award winning shacabiga Soomaaliyeed waxay leeyihiin cala raas walcay aad iyo aad baa u mahadsantay waxay la tahay heesta energy baa la geliyo tacab baa la geliyo waxayna qaaday rekordka heesaha isbeddelka Soomaaliya bilaash la idin ma oran xidigaha geeska saaka waxaan dhaleen xidigaha qaarada Afrika kuna celiyo dee heeso kale oo qiimo leh keena oo runtii dee u qalma isbeddelka sidaa oo kale oo heesaha qiimaha leh ee xisbigana waxaan leeyahay si khaas ah loo fangareeyo xidigaha geeska energy hal geliyo ma la yashkurinaa slaa yashkurilaa waxay ka soo baxeen xumaantii iyo xukuumadii hal soo dhaweeyay fanaaniintooda si khaas ah xisbiga uu soo dhaweeyay hal loo dhagan nugulaado dhalinyarada iyaguna qayb ka ah ee wax weeye taageerayaasha wata ee asxaabta wata iyo kuwa miidiyaha ha loo dhagan nugulaado fanaaniinta isbeddel doonka ha la soo dhaweeyay ha la siiyo fandinkoodii laxankoodii goobtii ay ku tumi lahaayeen goobtii ay ku diyaarin lahaayeen iyo abwaaniintu ha loo gogolo gogol qurux badan oo ballaadhan oo ay fadhiistaan iyo waqtigeeda bajetka iyo dhaqaalaha xisbigu wuxuu ku baxaa meelo qaarkood aan macno weyn sameynayn marka waxaan leenahay bajetka ha la saaro number 1 media number 2 fanaaniinta number 3 dadka macruufka number 4 inta xukuumadda ka imanaysa intaaba si gaar ah loo ilaaliyo oo waxay deeyadana tusaysaa oo qayb weyn ka tahay dadkii isbeddelka u diyaar ahaa in gogol loo goglo oo maaragtay geedka haraca ee dadweynaha isbeddel doonka ay fadhiyeen la ila ku soo dhawaado gogoshooda meel uga diyaartay marka hadaan xafiiski iyo xogayihi iyo agaasimayaashi aanay attractive ahayn dadku waxay ku kalifaysaa in ay niyad jabaan marka qofkii abwaane hees sameeyay ha laga dhageysto fanaaniinta wala taka la yidhaahdo oo kooxda fanaaniinta si independent iyaga loo sameeyo dadka kale heesaha ikhtiraacayaana ha u tagaan fanaaniintii waa yidhaahdaan fanaana uu heestan ma qaadi kartaa imika illa intaas qof baa ku leh heestan aan sameeyay meel aan maran lahay fanaan karaana marka fanaaniinta oo dhan meel la isugu keeno intii haddii dadku siduu isu qabqaban intii xidiga intii wada socota intii goolidiisa u qaadaysa intii dadka kale la isku darayo
هلا يسكت دردرو فنانين تو يجون قيبوين إنرجع هلا سيو بعد العقل كوه هنا وحلا يي وين كوه ذا شقيننا عرقت تام يلاها فنانين اللي جوفينو تيم كقرب تشوكتا نمبر كيد عدا يبغى صغر عيان دون يينا يان دو درنو ميلاها فنانين اللي جوفيان تيم كي هيجن كهان شري غير أستراليا غير نيوزيلاند غير أمريكا غير كندا غير يوروب يا قرط عرب تقف كستو يجون لدر يستاجيا جابها فنانين اللي جوفيان ودوان يدك هاجيا وحنا ليه هالكاس ينقو بنانة إنك الجوفية اللي يدكم بان عقل يدين هون يدك هاجيا تاسنا مركا تيم كا جربها إيه هيجن وحنا ليه قف كي دياره لص هذا النمبر كي دعت عقل ككنت بودا هبلايا نشوفه وحدونا يفرت كهبين إنه أرضنا إن شاء الله مركا وين الجوفية إنه تيم كان يسبد الدون كي قربها تشوفه ما راح ببنانة أي ده الوقت اللي هو هلي أركت ذا كلا يعني دون إنه aan ku dhaleeyay inuu qalada xisbigana waxa weeyaan odayga la dabayacuun ma odaygu isaga khudbadeeyay inuu khudbadiisa ku filan odaygu isaga haybada wataa haybadiisa ku filan odaygu isaga jacabiga reer Soomaaliland ka iibinaya aragtida iyo mabaadiida ee umada laakiin idinku waxyaalaha ka shaqeynaysaan waa ina garata oo waxyaalaha guusha keera iyo waxyaalaha guuldarada keenaya dhamaan dadka xisbiga ku jira dhan nin walba deegaanka aad ka soo jeeday u tag inta xukuumadda ku jirta u yeed isku abaabul fanaaniinta deeriyada isku abaabul kuwa gabyo isku abaabul dhalinyarada iyo daladaha deegaankaaga isku abaabul dadka kale u tago soo shukaami dadka shakisan waxa tiraada maxaa jira maxaa ka shakisantay u tafsiir xisbi iibge badeecada xisbigu iyo odayga iibgeeya hadaba soconina isaga isku filan isagu inuu iibgeeyo wuxuu dadka u sheego isaga taa isku filan خطبات سجعين جقفلان سجعل نينو جرحتي سو هالمر بورة ما كوا ظهر ليا وهالمر برعة كوا ظهر ليا بحال شيء جيسان مو حلو ديجو شيء جنب شيء جيسان سؤال شو ماشي تلا وحوي إيه رأي يقول شرقتك عليك وسلامي قفنا ما شيء جي وحن عرض شيء جن هدي بكر لا فريستو إيه هدي بورة ما لا فريستو إيه هدي قبيلة لا فريستو إيه هدي عرق عبلا تقو وح أضيجو شيء قف كقيمة بدنو شيء جي عم تشرو هذا مر خاله ضي أنا قرح بيلها كلا قرطية أنا قرحت جسمان وهذا الله ضع ضيق الساقة وأنا كهذا الونك سنا أنا كحريب صن أنا كتير أسيكو كتيرتو ده وش عيب بابا يكوت يقف قرحت جسمان وعرها كذا بقاطه ميكروفون أفلقات ده كوتها ليه درشيب كه هو جان كنا سيد الله قمر بيسو هو جان كوا حلقو بيسا إن أنت أتقطعنا ضد صوص كاميسا ما ده إحنا قميت كنا ما ده إحنا قميت ككلي ده هذا إنت ما ده إحنا قميت بعوضة عاقلك واينو تشوفك العاقل كيسا كانو اما عاقل ولا حديد يهي اما اللي حقال يهي عاقلك هرقي صفر ليا رقب دون واينو عاقلك هو لو تغو وارب عاقل كيسا كلا سوك حيو ويرا عاقل كان انا نوضا انا وضا هذا الله ادو حسي دا اضيق وطاك لكن لباطن نينو قرحاتي سا او ميكروفون اضيق كعليري ايا وانسلت وعيوي وفضي حد وحنا مسوي كل بيسو كوا هبارة ولا لص على ها الله واي وانما بيلك كلا يدوي نلقي يبين يانو ضيقي كوا عربي لص على أنا ها الله كوا هبارة على لص على أنا ها الله كوا جد بورسي لص على أنا ها الله لكن نك جرحتي سير راعية ميكروفون إسكو مقيقية ما حد شيء ليس ما حد وديجي نشيء جن ما هذا نكو يبجيني نمسي سكان ويبجيني كوا جرحتي سير صفقة هراء الرد دور يينا يلفر يستان ورما يسجين ويبجيني من كعرب عندنا عفريا عروي نلاقي بيني كعبرش على عندنا عفريا عروي نلاقي بيني كجبوية عندنا عفريا عروي نلاقي بيني ككذا بورسيا عندنا عفريا عروي نلاقي بيني ككنا عروي نلاقي بيني إنكم بينك يسيبيني مركا وإنا فهم تنقاب فكرك ما رح نمق السياسة ذات إبرة قبط أهلا يسام بلدين شيعية نيكا قاشامبوري مركو هلا يو مركو هيغلد الله تقو كريك بدون مركو ميكروفون كقادنا يو لي سورد و ديغان كور بحين كبحين ايو و مركو آدم و رابع اي سنقولة كهلا يو كا بكر موسى و مركو كهلا يو كاما بكر يو ديغان دا بكر موسى دو هادا وانا غليسا كان حو هاي اي قلوين و مركو عريقا بنحزي دالا كهلا يو سو هادا ميدان فهمين marka waa inaynu horta bal beer ahaan intaynu fariisano xisbi iyo madax dhaqameed ba maxaynu buuxin karnaa nidaamna gudi weyn gudi u tagto
سلطان وين سلطان تغو عاقل وين عاقل تغو وين عقاش الله سعطة عره إمس عاقل أو بلاه كريس ما لا رات صاح رئيس إسويدي شر لقب هذا اللي ده بتشد ما هي هذا إيش أنا كو عسومه نوين تقول بتشوكته وحتى أنت صاح عاقل بام وضعي وتك حفيز كخضر فربيه هدو كسود جديد عاقل كو كارا لكن عاقل عاقل كان فنان أو فنان كان شيخ أو شيخ كان gabadha gabayda ee tirisa dumar ka waa in loo diro ololay nigelayna kan bin nigelayna gabadha buraanburta waa inay gabadha buraanburta kale u tagtaa waa inay gudidi buraanburka samaystaan kuwa xafladaha ka ciyaara waa in loo tagaa dumarka naw iyo nagaad waa inay dumarka kale ee burburan ee iyaguna naweysan nagaadaysan ay u tagaan oo soo shukan sadaan oo ay la hadlaan oo ay dhahdaan kaalay tiim bayna wadanay nawda cusub ee soo socota iyo nawdii hore isku darayna هنو تام حلو جيني يا ظلم دايسن أحسابتك اللي دوين دب كده ما لها ديلا يسوقو كانوا حكومة مدينة لسينا أو ككومن دد عد كيمي ككومن دد كل مية كيمي ككومن دد وضنية ما كان حي هنا إنا دد كل مدينة على كان قرك تمريد سنة لله لكن إنا نكو حك لنا قلنا فائدة إنه ما كيني سو حكومة دنا فائدة وما عرقت دا وحي بس أشخاص تحمي بيسو هو جان كوح بدلا أشخاص تحمي بدشو qofkii u cidahaa fi kulmiyaha ayaa ki ka haya ki xisbi kala aha san fikradiisa waa haysanaya laakiin fikradda lagu shaqeynayo haddii markii dawladdu noqoto ma aha tii kulmiye qofku haduu kulmiyahan jiray qofkiina waxba la baraya qarankiina waxba la baraya dawladdu waxba la baraya marka qof kale kulmiyo ahaan jiray afartan habeen baa harayeen bixin laga soo doonayo ku darsada waa muwaadin afkaartan u yibinaya tii qaldanayna waa laga shubaya waa laga maydhaya hadda samaydaan faahfaahin marka dhalinyarada miidiyaha ku jirto dhan qofkii haysta shan kun iyo wixii ka badan ba ahlan wa sahlan ka qayb gal qayb noqo haddaad wada weydo caaqal kala soo hadal isbeddelka fanaaniinta ahlan wa sahlan fanaankii wada waaya ciliiri waaya guri bayn fanaaniinta u furaynaa gala qayb ka noqda xidigaha la shaqeeya fanaaniin oo dhan meel ay isugu tagto inay waayaan wixii laxanka lagu tumeeyna waa ceeb oo daba meeraystaan oo xafiis daba meeraystaan oo dukaankii wax walba sidee isagoo noqdaan marka qolo walba maamul daadajin waa in lagu sameeyo waana meelaha isbeddelku uu wax ka dhalayo uu ka macna sameynayo hadaba fahantay oo kam midho dhalinayo oo macna ka sameynayo marka waxaan u baahanahay in dad heegana ummadeena isbeddel doonka ummad heegana inuu baahanahay waxaan u baahanahay deegaanadeena inagu inaynu khaas u qaadano oo dadka kale aynu u deyno deegaanada inagu aynu khaaska u qaadanaynaa maxay tahay guddi khaasa oo inta garxajis ahayn oo iyadu dhakada ka maamusho oo loo diro deegaanada garxajis in ardaa waliba sidiisii wax u wado maadaama in ardaaya imika inagu deegaanada aynu u daadajinay guddi iyadu kormeeraysa haddaa maqlaysaa deegaamada codadka ka soo noqda xisbiga kulmiya uu yiibsada aakhirka u dambeeya marka ardaa walba maadaama loo sameeyo guddi waa in shan xubnood oo meelaha xadadka iyo tuulooyinka ilaaliya loo sameeyo goob walba oo iyaguna ilaaliya arrimaha noocaasa waxyaalihii dhacay sanaaduqda qaarkood tuulooyinka lagama soo qaadin 2017-kii qaar baa kowdii habeenimo la keena qaar baa subaxii dambe ku xigay la keena marka taa macnaheedu waxa weeyaan tuulo kasta magaalooyinka waa caadiye tuulo kasta waa in loo diyaariyo ardaan tiim ilaaliyayaalo oo aan ahayn kormeerayaasha muraaqibiinta iyo xisaabta laakiin tuuladu iyadu codkeedii ilaashato oo ay qayb weyn ka wada noqoto inta isku jiida tusaale ahaan qolbulado kale isagoo cabdi ciise jooga waxa kusoo dhacaya baha dhamal waxa kusoo dhici kala dad kale meel fadhiya codadka deegaanka lagu soo guraya meelaha xadko kale tusaale ahaan iyadana dadka deegaankaasi waa inay iska kaashadaan dadka halkii cunto loogu sii karin lahaa taandhadii loo sii xidhi lahaa lixda fiidnimo gawaadhidu joogsanaysa ee inta ka horeysa waa in dadkaasi intaa isku dan oo dhan oo la odhan tuulada reer hebel baa degaa marka ideologigeenu maaha tuulada reer hebel baa degaa tuulada waxaa ku soo dul dhaca cod dadka deegaanka oo dhana oo dadka waxa la keenaya meeshii ugu dhoweyd haddaa maqlaysaa ama higlada ha noqoto ama qolbulala ha noqoto ama 29 iyo 17 meelaha kale ha noqoto ama duruqsi ha noqoto cid gaara maaha waa ummaddii isbeddel doonka oo dhan waxaynu ku badinaynaa waa codadka iyo inta hawdka joogta iyo inta xaggan joogta
ee codadku meel ku soo wada dhacayaan oo ardayga deegaanka khaas u siile oo hor kacayo inaan ka wada shaqeeyaan markaas sidii dadka de ay u sii wada joogi lahaayeen habeenka ka horreysa halkani fool ma dhaqdo dhamaantii waxaan leeyahay waxaan ka wada qayb qaadanaynaa isbeddelka iyo aragtida cusub ee dalka ka dhacay chaalayaal mudan yar yar weyn meel kasta dalkii dibadda bay ka dhigaysanaysaa nambarkeenu waxa weeye 13 waa nambarkii daacad radio cadaala nambarka waxaan idinku weydiinayaa qabiil kasta oo deegaan kasta oo tahay boqolkiiba imisaad salaaday doktor cabdiraxmaan waa ku badanaya dadku waxay taageen 7-8 ninkii ugu waalada badnaana waa ninkii 900 maxaa loo reebay dadkii kale bartaanka dee hadda oo maqlaysa marka su-aasha aan jecelahay bal telefoonkana usoo qaraacdaana weydiisaan waa boqolkiiba imisa intaan telefoon soo qaraacaynina halkaasay kusoo qorayaan oo boqolkiiba intay aaminsan yihiin nambarka idaacaddana halkaasaa laydiin soo dhigayaa marka waynu shaqaynaynaa jaalayaal.